السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا اي امو قطا قبي اهم با ان او بربورا يو هشيس كي حب جوجنتا اي او دحيي اسرائيلي حسب الله كدب بركي اي مانتا ميريتاريا اسرائيل لبا مر او كالدوان اي دقيان قداها دالك لبنان محاي ميريتاريا اسرائيل كسفيان دقيان تي يوغيستين قداها دالكاسي ايضو ولي حب جوجينتي لغو قد جرى وقتي لغو بلماي لما مالين او كلينا اي كسو وريغتي لحظان كمال موت اي حب جوجينتا كميل غار كاهايد محاي تاي جواب تلانك حسب الله اينا كسو بحدة اي كو آدن وير هذا ماان تلالب بيكسادي قده هدال كاسي برنامج كسيدو كلا وحادكو مغلي دوانتا كوحاها كسو هرجيدا بشار الاسد انت بدن قعانتا كوليغي وقويغا دال كاسي ايا هادا اموغدا ان اي كسي سعودان gudaha dalkaasi gaar ahaan dhanka koofreed waxa ay warar ku sheegayaan in kooxahani ay gacanta ku dhigeen magaalo muhiim ah barnaamijkan isku leeyay doona war ay Iran iyo Syria ba ka soo saareen duulanka kooxahani iyo cida ay ku eedeenayaan in ay ka dambeeyaan qodobka ugu dambeeya barnaamijkan waxaad ku maqli doontaa digniin adag oo uu maanta mar kale Putin soo saaray oo ku aadan dalka Ukraine oo laga cabsanaayo in loo soo wado hubka khatarta ee nuclearka ku soo dhawaada koo Somali media walaalaha qiimiga leh wa 24ka bisha Jumada al-Ula sanadka 1446 hijriyada waxa ay miilaadiyadana ku beegan tahay 28ka bisha 12aad sanadka 2024 waana galabnimo khamiis ah barnaamijkan waa barnaamijkeena labaad waxaan idin la socodsinayaa aniga oo walaalkiin Mustafa Ali aan idin ku bilaabo barnaamijka qodobka ugu horeeya galabta kaas oo ku aadan markale waxa laba kacleynaysa oo cilka isku sii sharareysa xiisada u dhaxaysa Israa'iil iyo Hezbollah heshiiskii 6 maalmood ahaa ee la gaaray waxa kaliya ilaa hadda laga qaatay waa 2 maalmood islaamaantana waxa soo baxday duqeyn kala duwan oo military Israa'iil ay ka geysteen gudaha dalka Lubnaan gaar ahaan koonfurta sida warbaahinta ay qoreyso Israa'iil waxa ay sheegtay in ay ka war heleen weeraro iyo abaabul saldhig ku yaala koonfurta dalkaasi Lubnaan ay ka sameeyeen Hezbollah si ay u beegsadaan wqooyiga dalka ee wqooyiga Israa'iil dulka ay haysato waxa ay militaryga Israa'iil sheegeen markii ay ka war heleen in halkaasi abaabul uu ka socdo ila sirreedyadooda iyo macluumaadka ay heleen ay xaqiijiyeen khatarta saldhigaasi uu ku leeyahay Israa'iil waxa ay leeyeen isla markiiba waxaan beegsanay in aynu duqeyno halkaasi ma ahan markaa wax ay difaraan ay beeninayaan in duqeyntaasi ay jirto waxa ka sii horeysay beegsashada saldhigaas ay beegsadeen duqeyn kale oo saaka aroortii hore iyana la sheegay in ay duqeyeen koonfurta Lubnaan hadaba muxuu ahaa heshiiskii la gaaray 2 maalin ka hor Hezbollah miyaa gal lagu riday oo looga baxay mise Israa'iil ayaa balantii ka baxday heshiiska waxa uu dhigayay 6 maalmood oo xabad joojina Israa'iilna ay joojiso weerarada ay ka wada koonfurta Lubnaan iyo guud ahaan dhulka reer Lubnaan waa heshiis ay garwadeenka ahaayeen Mareykanka Faransiiska waxaana la sheegay heshiiskaas markii la gaaray oo warbaahinta Israa'iil qaar badan ay qoreen in Netanyahu uu ku bedeshay kaliye inaysan ahayn dadka wqooyiga Israa'iil inay soo noqdaan laakiin Macron balanqaadyada u balanqaaday Netanyahu inay ka mid ahayd in maxkamadda dambiyada caalamiga ah ICC laga qafiifanayo kiiskeeda oo macnaheedu ay tahay hadiis uu yimaado Faransiiska in aan la xireynin ilaa Netanyahu waxa ku socda dacwadan oo maxkamaddu ay dalabtay in la soo xiro hadii uu tago 124ka dal ee saxiyaasha qaybta ka ah maxkamadda caalamiga caalamiga ah hadaba marka inkastoo uu abiil ka qaatay ama racfaan uu ka qaatay Netanyahu maxkamadda xalay sax dhahay sida barnaamijka saaka aan ku sheegnay intiina aan daawan ku dib ugu noqon kartaan macluumaad muhiim ah ku jiray hadana Netanyahu waxa la leeyahay qayb ka ahayd waxyaabaha ku keenay in heshiiska Hezbollah uu la galay uu ku degdego ama uu dhaqso u saxay oo galado arintu markay meesha maraysa markaa saaka duqeyntan Hezbollah aray ka muujisay waxa ay ballan qaadeen hadii Israa'iil sidan ay sii wado in iyagana ay garaaci doonaan soo celin doonaan guud ahaan weeraradoodii iyagoo isticmaala doro doronadooda iyo duqeymadooda
marka sheekada yaab kala waxa ay tahay warbaahinta Israa'iil iyo ku carabta iyo warbaahinta bariga dhex ka soo baxo dhan maanta wax saaka waxay qoreen iyagana maalintii labaad gudaha Israa'iil lagama maqlin seeriga dhawaaqa digniinta bixiyo waa markii ugu horeysa leey muddo sanad iyo bar ku dhaw ay ka nastaan dadka yuhuuda ee deegaanada maamulka Netanyahu ka taliyo dhawaaqa seerida digniinta bixiyo dhawaaqan ayaa la sheegay in uu saameyn ku yeeshay caafimaadka maskaxda dadka degan inta badan dhulka weerarada Xisbullah iyo kooxaha gacansaar kale leh ee maarta Iran ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil haddaba maxay Xisbullah dhalin kartaa duqeymada cusub ee Israa'iil ay ku bilowday Maraykanka iyo dawladaha heshiiskan galwadeenka ka ahaa ayaa iyagana bilaabay digniin durbaba inay digniin soo saaraan oo ay labada dhinac Israa'iil iyo Xisbullah u sheegaan in xiisada la dejiyo heshiiskii xabi joojinta la ballan qaado marka khubarada military waxa ay leeyeen heshiiskan qaabka markii hore loo galayba ma ahayn qaab loogu talagalay in uu noqdo heshiis waaro labada dhinac wada hadal dhab ah lama gelinin waxay soo u muuqatay labada dhinac inay ahaayeen kuwa daalan oo iyaga laftirkooda daneynayay in ay kala qaataan nafis maadaama ay u muuqdeen kuwa isku daalay waxa la yiraahday Israa'iil koonfurta Lubnaan aad bay ugu rafaadeen ciidamo badan oo uga dhimatay kaarayaal badan baa looga gubay macnaha ciidamada qaar baa xitaa ka godooday oo diiday inay ka dagaalamaan goobtaas culayska uu ku hay darteed iyo maadaama Xisbullah dhanka dhulka ay khatar ku tahay dhinaca kale Xisbullah laftirkeedana sida warbaahinada qaar kuwa Israa'iil bay sheegayeen ciidamo badan baa laga dilay xitaa kuwa gudaha ka soo baxo Lubnaan ayaga laftirkooda way qorayeen warbixin ku saabsan in culays badan ay dareemeen ciidanka Xisbullah oo horay jeneraalada Israa'iil hoggaaminayay qaar badan oo ka mid ah la dilay dhinaca kale waxa eedeen weyn ay warbaahinta aad uga soo horjeedo heshiiskan Xisbullah ay la gashay Israa'iil hadda u dhaliileen hoggaamiyaha cusub ee Xisbullah hoggaankeeda qabtay hadda dilkii Saifuddin Hashim iyo Xasan Nasrullah kadib waa ninkii loo yaqaan Naciim Qaasim Naciim Qaasim waxaa lagu sheegay in uu yahay nin go'aan jilicsan isla markaana ay ka muuqato dabacsanaan ka duwan maartay ama inuu qaatay dariiqii ay ku socdeen hoggaamiyashii laga dilay Xisbullah Xasan Nasrullah iyo Saifuddin sababta ay arrintan ku sifeeyeen waxa ahayd waxay u muuqataa Naciim Qaasim inuu ka leexday dariiqii ay markii hore Xisbullah dagaalka u gashay oo ahayd in Israa'iil lagu cadaadiyo in ay joojiso dagaalada ay ku wado gudaha reer Qasa waxaa leeyahay marka Naciim Qaasim ma waxa uu ka baqay dilka iyo hanjabaadaha Israa'iil ay ku hanjabtay inay ugaarsanayso madaxda Xisbullah maadaama raggii ka horreeyay la dilay mise waxaa jiro heshiis hoose oo Israa'iil ay la gashay maamulka Lubnaan gaar ahaan dowladda oo ka kooban shiicay sunni iyo kristaan si kastaba ha noqotee heshiiskii ayaa hadda u muuqda mid qarka u saaran gebi ahaanba in uu burburo haddii laba mar ay maanta duqaysay marka saddexaad Xisbullah waxay yaran ku digtay haddii duqayn saddexaad Israa'iil uga timaado isla galabta caawa in ay furi doonto daroonadeeda iyo gantaaladeeda waa arki doonaa xiisadan meesha ay ku dhamaato iyo jawaabta Xisbullah caawa ilaa berri ayaa laga warsugayaa qodobkaas markaynu meesha uga gudubno saaxiibada qiimiga leh intaynu u gudbin qodobka ku aadan digniinta Putin uu soo saaray halista ah ee ku aadan in uu burburin doono xarun kasta oo nuclear ee la keeno ama qalab walba oo nuclear la keeno gudaha Ukraine ciday doonto ha noqoto oo macnaheedu ay tahay in uu beegsan doono hubkaasi laakiin aan ka hormarino qodobka ku aadan dagaalka halista ee ka socda gudaha dalka Suuriya ninkii Bashar al-Assad ahaa waa la yaabay maalmihii hore markii ay Israa'iil soo galeysay gudaha Suuriya ma hadli jirin weerarada Israa'iil ay ku waday ma jawaabi jirin hadda hal mar waxaa ku soo baxsaday kooxaha sunniyiina oo deegaanadii markii horeba ay shiicadu ka qabsatay Bashar al-Assad waa shiicada waliba waa calaawiyiin kuwa la calaawi kuwa la oo maartay la sheegaba xitaa inay muslim ahayn sidaa u dukan uma dukanaan wax ka balaayo kale aamiseen waa barnaamij kale waqti kale u baahan waa shiicada nooca ugu xun oo muslim baa xitaa lagu sheegi karin oo culimada ay dhahaan muslim ma aan kuwaas
ما حد عاي مرك نيكن بشار الأسد مرك إسرائيل ويركي وقاعد سوء آمسنا نيمان كسونيين تم ديجان دي مرك ولا جسارة مرك يسوع جلين إسرائيل يقب صدين هل مر بيوحي كسوع جلين سي أن لفيلي ولي بيوحي لي ما دي مرك درونيس يت فرصة ما كان الدجال أو يابله هل مر وحي يقب صدين بلا مرك يقول تضبصل لك أو تضبط بكويا لكوفرتا دل يعني هذا وقوي دل كسوريا هل مر وحى أرجع كل عيد ماذا سوريا هل كا كده قال ما قار لدي قار كبودي كبع صدي نقدين سيد أسو السعودية أنت أسكوم إكانة وحي أسو جدبين مجالوين مهمة استراتيجية دل كسوريا قارهان مجال هذا الليبو الليبو ولا يقدر صدي وحى وقد جنتها بليري إن بقول كبا أفرتن دل كسوريا جعنتها كوها يان كوها مارتي معارض كاسيدا بأن وسور جدا مملكة بشار الأسد أرنت الله هذا كوحان أتكو عاونس وحيتها بالليل دولان كذا وحيكوسو آدي حلي لنا عكلا سوريا علاس وكهيستو وقا إمانا يلينا عاي إسرائيلي مرايكان كيو إن تركي قلفتر كيسا لنا عدقال لنا عكلو دقال يا حالات كلا وغفرنو كوحاو حاجر قعن جعان كل إسكالده حيو معنا حالات أدق إيكالده حيث دالك تركيا لكن محاي كو جوابين إيران وزيرك أرماها الدبادة إيران عباس أي جوابي لكن إنت أنا وزيرك أرماها الدبادة إيران هذا الكيس أيدين قلين وحاجر تقرن أي سميان وورباين تأي قرس قاران أنا دول با قرس أنا دول أكسو بحد دالك تركيا وحيلا ذاي كوحاهن كده قال لما يوقويق سوريا ما أنت وحيد لين جنرال سر أو كترسن عيدان كإيران ماشى وماشى شيء كذا كقرارات مرك جنرال كان إيدلين أي الله شيء إن أو كترسن عيدا ماذا إلى هذا كعانك مجي عيسان وحال هذا كيامود بر هاشمي كيامود بر هاشمي وحال الشيء إن أو أها سرية جوتة عن الهدى أيو أهنيك وحنا كم إذا نك ضدك وقص الرئي إذا ماذا إيران كسبنا جذها دلك سوريا وحنا إذا ماذا أتك عاوية إذا ماذا بشار الأسد إيش على هالكاسي دولة إيران كعسار كوين كلها دلك مركا سرية جوتة إن كيامورد إن بر هاشمي إيران عروين أي منطقة جلسي إسلام مركب وزير كأرمه الدبدة إيران عباس أي صاح لي waxa uu ku eedeeyay kooxahan hadda soo laba kacleeyay in ay gacan saar la leeyeen Mareykanka Israa'il lama garan karo in ay tahay eedan iyaga ay saarayaan in kooxahan leftirkooda ay ka faa'iideysanayaan dagaalka iyo culayska Bashar al-Assad iyo Iran ka haysta dhinaca Israa'il iyo Lubnaan iyo kooxii Hezbollah ee markii hore badbaadiyay kacdoonkii sunniinta ay ku qaadeen Bashar al-Assad waxay ahaayeen Hezbollah wixii badbaadiyay oo garab siiyay waliba sida daran u baabiyay deegaanada sunniinta hadda iyagina xaalad kale ku furan waa tan Israa'il aad duqeynayso heer waxay gaareen ba iyo mar duqeyn ay ku socotay dhaan anaga ma jawaabin ilaa mar saddexaadna la garaa seen usugay in saddex mar lagu garaa adoo laba mar lagu dhuftay oo heshiiska laga baxay Israa'iliyada heshiiska baxday laba mar ay ku garaacday mar saddexaad ay garaacmeen haddana mar afraad aad usugay ninka waxa leh Naciim Qaasim tiisa haysat si kastaa noqotay kooxahani waxay u muuqdaan in ay ku sii fidayaan marka lama garan karo in Bashar al-Assad gurigiisa loogu tagi doono maalmaha soo socda ee in kale odayg waa isdigtaan leeyahay hadda xaaladda ku xun waa qodobkaas meeshaan ugu gudbeyna intaan u gudbin qodobka ee maartay hadalka Putin waxaan rabnaa inaan ku yara kano kadibna aan isku soo noqono qaybta ugu dambeysa barnaamijka Finisbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah wuxuuna ku yaalaa xaafada Westland ee magaalada Nairobi waxa lagu diyaariyay 400 300 iyo 200 oo dhamaan tood si heer sare ah loo dhisay waa guri casri ah oo loo dhameeyay goobaha waxbarashada cibaadada jiimkii iswiinbuulkii iyo waliba adeegyada kale oo dhan goobtu waa faras magaalaha waxaana ku dhow isbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Saarisanta ay ka mid yihiin waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgali lahaa guriyo tayo fiican leh fursad aad u wanaagsan ilaahay waxaan ka baray mashruucaan si dhaqso ah waa rag aamin ah aan la fariistay aan is aragnay oo anigana aan qayb ka noqon laftigeyga hadda la xiriir shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda
وأرجعني أنا أتقرتين وأتكفى إذاستين ولا لها قيمة له قبل قبلي برنامج كيان سو جارني قطب كاني وجودا بيجي قلبني مثلا قطب كم حا سكولة يجينا بوتين سيدا وربعين تي قريسو ما أنت وح أوجدي دجنين أذك تاس أو كل هاللي إسبهي سجن ناتو ناتو أسبوع عن وح يشجن ما كرتو ملها أما حاجها جود إسبهي سجاسي إن أي بقول كي بقول حقيقياً إذا ما هو قوي كوريا إن كده قال ما يان ذلك روشكا وأي جرب سين يان إن كلية ما أمريكا وقوي كوريا عدل الشيء إن أي جرب سين يان ذلك روشكا لكن وعلى الشيء إن كوها عطين تيمن يجن السدوا كلا إذا ما يصدر يان ذلك روشكا أروح على الشيء روشكا إن هو بيجي هو بخطر جنتالو يدرونس وكوعوي عطين تا ثاني أنت دجالك يقول جرين ما ملكنا تياهو هذا أمرك أيضا أنت ماشى مرة يسوع وح صوب بحاي كلن كنا تكذب إن أجر خرشة الربو إن هوب نوكليارا ماذا حي نوكليارا لوجو جيو دلك يوكرين أو أي ناتو أنت أسيهاس كود بوتين أو أنت أكيد جوابي ما أنت وح أوشيجي هذه ناتو إسكو دايدو إن هوب نوكليار جوده يوكرين لكنه وعم بيكسن دورنا meel walba hubkaas la dhigo macneedu waxa ay tahay hubkaas hadii la garaaco ama magaxdeedaas nuclear kala garaaco khatar waxa ku jira deegaanada hubkaas u yaala oo dhan iyo goobaha u dhow tani waxa ay horseedi kartaa ba leeyahay dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaco hadda marka qaarada Yurub iyo guud ahaan caalamka reer galbeedka waxa muuqda in dagaal daba dheeraanayo oo khatar badan leh uu soo food saarayo هذي مركور دجال قو دجال قبو، ورنك أفكا، دقاله لجوه دجال مي، هذا واحد موقته إلا يسقوه عن جبهة طلابة ملتري أو لقاده، ذلك تركيا، أدجان أي واحد يسقوه ضيا إن حيصدا روش كأيو قد حي ناتو إن أخبوجيو، بعدام روش كهشيس ونعكسن أول اللي هي، إلا عند الحيصاش وجب بدن ذلك تركيا يمادو. دلك ودل تركيا ودلك من دلك نقاليس أوجب ذن كهلو دل عيسك مرك روشك مرة بقى ليا إن دجال إن تولوك تلاجلو وسامين كويش دلك تركيا ما دام نقاليس أكوهري من ذكر نقالك كلا جناسيا أي أود حي الله بذا دل تركيا إيو ناتو لبك كلا تركيا استوعية وحقيب كيا تركيا إزبهيس ناتو ولب حكم دي الدولة ده أوجو أود ووين على شيء الدولة اللبات إذن كمريتيريا لولك إنه تركيا هي دولة مراكين كذي مرك هذين نات دجال إلا جش تركيا إن روشكا تركيا وعقوق قسمين ودجال كاس قالوا مرك تركيا مرة بالله دجال كاس إنه قالوا إن وأرك أنا أرنتاس تركيا وعقوق قبل كر لكن دقيت بوتين ما أنتوا حيايت إن أجراء عليا حرون والبا إجاب والبا هوبكا نوكليير كا ناتو أيديكتو أنت أنا قلبي بدأ أرنتا اللي حريرة أنا كبحين waxaan ku soo xireynaa barnaamijka qodob la xiriira dawladda turkiga oo maanta warka soo saartay diyaaradii F-35 ee hore loogu diiday oo Mareykanka dalka Mareykanka u diiday oo u sheegay dawladda turkiga inuu saki iibin doonin gaar ahaan maamulka Joe Biden hadda turkiga waxay leeyihiin siyaasadii ahayd in aan laga iibinayn diyaaradda F-35 hadda way ogolaadeen dalka Mareykanka oo isbeddel ayay ka sameeyeen sababtan waxay ku sheegeen تركيا جاء بس كنت أشتيه وحيس ما ينبه عليه ديارة ذا كقطر سكواس أو تركيا جاروا على لوجو أمانة ديارة ذا درون كدون هو قطر سك هذا إنه يسجل ليه سيدوا كله هذا وحيلين ديارة ذا أفشن إصدر ديارة كل جنتها ناصر تجش إن أنهلو مرك هذه أمريكان كنجي يبيون كيبسننا هذه وسنجي يبيننا مرك أمو فدينا oo turki wuxuu aad ugu dadaalay heshiisyo badan ee qorshayaal badan heshiiso uu bandhigay wax badan oo turki ugu tanaasulay Mareykanka in uu helo diyaaradas F-35 way waan arkay heshiiskaas wixii ka soo baxo saaxiibada qiimiga leh inta aan barnaamijka bixin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo barnaamijkeena soo socdo waxa ku jiri doona qodob muhiim ah oo ku saabsan dhalinyaro Soomaaliyeed oo arin xanuun badan ay ku dhacday waqooyiga Ameerika intaan kulmeyno barnaamijkan mid ka xigo walaalkii Mustafa Cali wadin leh assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh